Dunque, parla manca dolut gobalet ki hirshabele, aya manti isugu yere, kulun deg degamu dan yasha parla manca hirshabele, wahana kulun ka deg degalogu golaha, ansahinta golaha wazira da usub, o maga abe madahweynaha. Hirshabele, Mohamed Cabdi Waare, kulanka manta aya baqday kadib markii kooramka xildhibaanada ay soo xaadiri waayeen gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Cismaan Barre Maxamed ayaa iyadoo baaxda warbaahinta ay kulanka bannaanka ka joogeen sheegayna inuu kulanka u baaqday koorm la'aan. Mudanayaasha baarlamaanka Hirshabeelle ayaa ku kala qaybsan ansixinta golaha wasiirada Hirshabeelle iyadoona mudanayaasha intooda badan ay ka soo horjeedaan golaha wasiirada oo magacaabay Maxamed Cabdi Waare. Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakimaan, telefishinka caalamiga Star TV, dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.